madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxmuus Siilaanyo ayaa waxa uu magacaabay hay'adda wadooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland maareeyo cusub oo lagu magacaabo Ibraahim Siciid Cilmi, isagoona xilkaasi ka qaaday maareeyihii hore ee hay'adda wadooyinka Soomaaliland Xasan Cali Cismaan. Isbeddelkani uu madaxweyne Siilaanyo ku sameeyey hay'adda wadooyinka Soomaaliland ayaa waxay dhiirigelisay dhalinyarada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Awdal, maadaama booskani loo magacaabay Ibraahim Siciid Cilmi oo ah wiil dhalinyaro ah isna aqoonyahan ah oo ku dhaqan gobolkani Awdal. Ibraahim Siciid Cilmi oo warbaahinta Booramo ugu waramay ayaa ka mahadceliyey magacaabista uu madaxweyne Siilaanyo ugu sameeyey hay'adda wadooyinka Soomaaliland. Halkan maanta waxaan aad ugu mahadnaqayaa mahadda koowaad ee bayska leh, mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka. Waanan bogaadinayaa xilka uu magacaabay, insha allahna wax ilaan ka soo baxayo. Waxaan leeyahay madaxweynood ku mahadsan tahay anigoo magaaladii Booramo jooga xilka halkaad iiga soo dooratay. Insha allah waxaan filayaana inaan ka soo bixi doono kartideedina aan leeyahay. Sidaad iigu dooratay waxaad igu tuumaysana way igu jiraan. Insha allah waan ku mahadnaqayaa. Hadalka intaa dhaafin maayo xilwareejinta, maalinta xilwareejinta aan u dhigan doonaaye. Maanta waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay xilkaadii magacowday, waanan kaa aqbalay. Dhanka kale iyaguna waxa arintani soo dhaweeyey dhalinyarada ku dhaqan gobolka Awdal, iyagoona ka warramay aqoonta gaarka ah ee ay u leeyihiin Ibraahim Siciid Cilmi, iyagoona sheegay in Ibraahim uu xilkaasi ka soo bixi karo. Aad iyo aad baan xilka ugu hambalyeynayaa Ibraahim. Waxaanan leeyahay Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu yahay xilka kuu fududeeyo. Waanan ku kasoonahay, waanan ku rajo weynahay. Ibraahim waa nin aad aad iyo furfurcoon, runtii aan odhan karana xilka wuu ka soo bixi karaa. Ibraahim Siciid Cilmi, shaqada ama maareeyaha wakaaladda wadooyinka iyo horumarinta, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan ku kalsoonahay boqolkiiba boqol inuu hawsha ka soo baxayo. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha uu igmaday shaqada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wuu qalmaa booskan, waanan hubaa kartideedina uu leeyahay, wuuna ka soo bixi doonaa insha allahu tacaala. Waxaan leenahay madaxweynaha waad asiibtay, mar haddaad maanta bahdii dhalinyarada aad soo eegtay. Xilkaa wuxuu magacaabay nin u qalma maareeyihii hore wadooyinka hawshii qaranka uu soo qabtayna, isna waan ugu mahadnaqaynaa Xasan Cali Cismaan maareeyaha cusubna. Hadda waxaan u rajaynaa insha allahu tacaala Ilaahay inuu la qabto ee ay boosishanka la geeyey khuseeya. Waanan ku kalsoonahay annagoo ah dhalinyarada gobolka Awdal inuu ka soo bixi doono shaqada loo igmaday. Halkan waxaan maanta aan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aan ka rabnay kolay ruux xukuumadda iyo madaxweynahaba inay dhalinyarta dhiirigeliyaan. Ibraahim Siciid waa nin aan garanayno in badan oon aqoon badanna isku leenahay runtii. Ilaa waqtiyadii ardaynimadayadii waxbarashadii jaamacadda ardaydii magaraansa loodadka isku dhadhaweyneen waqti wada baxnay iyuu ka mid ahaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaad u magacaawday ninkii boosishanka u qalmay, kartiyo awood u lahaa, aqoonna u lahaa, aad baad ugu mahadsan tahay. Nin diin leh, waa nin aqoon leh, waa nin wax badan wax ka bedeli kara dadka iyo deegaanka iyo dhulkeena Soomaaliland. Ibraahim waxaan leeyahay hambalyo inuu ka soo bixi karo. Madaxweynahana waxaan leeyahay waxaad magacaawday shaqsi waddanka wax ku soo kordhin kara horumar iyo bilicba. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta madaxweynuhu uu idmaday shaqadaas qofkii ku habboonaa. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay, aanan rajaynayaa inuu walaalka Ibraahim ninka soo baxaya uu yahay shaqadiisaas. Qiimo badan oo bulshada dhexdeeda sharaf iyo karaamo badan ku leh shaqsi dhalinyaro aqoonyahana xilka loo magacaabay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Xilkaasi waxa uu yahay xil ka tilmaaman gobolka Awdal, lagu tilmaaman xilalkii aad bixin jirtay oo dhan oo hore, waayo wuxuu uga tilmaaman yahay dadka madashan fadhiya ayuu Ibraahim ka soo dhex baxay. Sida aad u shariftay dadka halkan fadhiya ayaa madaxweyne annaguna kugu mahadnaqaynaa. Waxaananu ku ballan qaadaynaa annagu sida aad adigu u dhigtay inaannu kula shaqaynayno. Oo kaan baleynayaa maareeyaha cusub ee loo magacaabay wadooyinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan Ibraahim. Isku soo wada duubo Ibraahim Siciid Cilmi, maareeyaha cusub ee hay'adda wadooyinka Soomaaliland, ayaa la filayaa in uu wax weyn ka bedeli doono hawlaha shaqo ee la xidhiidha dhinaca wadooyinka oo ah kuwa ugu muhiimsan kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliland. Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga Star,
magaalada Buurama.